dhalinyaro caruur ba u badan 120 meel sheegay dad ku dhintay 30 kamid waa caruur yar weeye sida guryaha loo duminay ayaa la duubaya dadaha islaamka ee caalamkan waxaan leenahay ee aan u gurmano halka jihadki dhabta ah ka socday ee dhalinyar ahaan waxa la doonayaa in laga damqado way dibka maanta haysta waa dib ciidamada Israa'iil muddooyin ku dambeeyay waxa weerar joogta ku qaadiyeen shacabka Falastiiniyiinta iyo magaalada Qudus iyo soo kale masaajidka barakeysan ee Aqsa. Dowladda Islaamka ayaa si weyn uga hortimay isla markaasina cambaareeyay. Haddaba shacabka ku dhaqan magaalada Hargeysa ayaa waxay si weyn u cambaareeyeen dagaalka ay ku hayaan Israa'iiliyiintu shacabka Falastiiniyiinta iyo soo kale masaajidka barakeysan ee Aqsa. Yuhuudu dulmi bay ku haysataa Qudus iyo eeriyadiisa iyo dagaalkaba. Dadka Muslimka ee laga eexday Falastiiniyiinta waan u ducaynaynaa. itaal kale oo maayna waan u ducana ilaahay guusha raayo ciidamada Israa'iil waxay weerar ku hayaan shacabka masaakiinta ee Falastiin oo muddo dheer la haystay raallina kama nihin haddii aan nahay shacabka Soomaaliyeed in magaranaysa ayay masaakiinta dadka jilicsan ee Falastiin ee walaalahaya in la haysto oo maalin walba la gumaysto oo la garaaco madaafee lagu garaaco waa masjidkii qibladii saddexaad ee Islaamka marka haddii aanu nahay ummadda Islaamka ama dhammaan ummadda Soomaaliyeed aad iyo aad baan uga xunahay waxa la wixii taalka iyaga ee karaamka iyagana waanu la garab taaganahay taageero quluub ahaan qalbi ahaan iyo awood ahaan wixii aanu ka gaari karnaba waxaanu diyaar u nahay inaanu difaacno shacabka masaakiinta ee walaalahaya ee Falastiin wallahi aad iyo aad baan uga xumahay mar walbana waan u duceeyaa ducadana waan ku daraa ilaahay baanu gargaar weydiinaa inuu ilaahay u gargaaro sidoo kale cambaaraynta dunida islaamku cambaaraynaysa waxba tarimayso waxay u baahan tahay in wax laga qabto oo si adag looga hadlo weliba laakiinse haddii inta meel iska fadhiisto kursi la cambaareeyo un oo maalin walba la arkayo siday u duqaynayaan ee dadka ku baaba'aya 30 dhalinyaro oo caruur ba u badan 120 meel sheegay dad ku dhintay 30 kamid waa caruur yar weeye sida guryaha loo duminay ayaa la duubaya marka dhibka halka ayaa la cambaarinkaa tuma baahna ee waxa loo baahan yahay dunida islaamku weliba gaar ahaan carabtu inay si adag uga hadasho ugana jawaabto asalaamu calaykum oo la dhibaataynayo nabiga kaleey salaatu wasalaam wuxuu tilmaamay inay muslimiintu aanay dhisme kaliya yihiin oo inta kaleba inta kale u danqanayso marka aanu aad baan ugu danqanaynaa laakiin waxaan la gudbanaa waxa weeyaan deen inuu ducayno oo ducada u farabadino kana deex way yuhuudana dee ilaahay ugu barino inuu uga gargaaro dowladaha islaamka ee caalamkan waxaan leenahay aan u gurmano halka jihaadki dhabta ah ka socday walaalimaysa Soomaali ahaan horta cabsikurahaan wallahi horta aad baan uga xumahay birahana weerkiina biraha bulshada haysato dowladda Soomaaliland waxba ma qaban karto laakiin marka hore islaam marka la sheego islaam awooddoodii hadeer waa laciif isku damqamayaan awooddu waxay noqdeen badh xilafalaha Mareykanka oo dabadhidi fuwaas Sacuudiga oo kale hadeer imika Sacuudiga markaan eego dowladda gadar la yidhaah waxay la tahayba dowladda gadar in islaamka haysato laakiin Sacuudigu wuxuu dhidhiif u yahay Mareykanka oo shidaalkiisa ku caabiya marka waxaan u dirayaa Sacuudiga horta baaq ah inuu islaamka gacan qabto maadaama xulufada islaamka ku waaweyn dowladaha uu awoodo badan la u yahay dowladaha kale Soomaaliya aba Soomaaliland ay ka mid tahayna horta wax awood oo ma geyn karno laakiin wax mucaabino weyn gaarsi karna ayo dad muslimiinay dad dowlad laabaynay dhalinyar ahaan waxa la doonayaa in laga damqado way dibka maanta haysta waa dib biritoola in kan loo gudinayo Falastiiniinta ee ku nool waddanka Falastiin dagaalka baahan ee maartay ku haysa yuhuuddu aad baan horta anagu cambaareynaa haddaan muslimiin nahay taageero iyo garab buuxda baan la horjoogay ayaan la joogay maartay la garab joognaa shacabka Falastiiniinta waxaan leenahay yuhuudda maaragtay meeshaasi ku dhaqan inuu islaamku maaragtay dhinac uga soo dejeysto oo maaragtay dagaal baan lagu qaado si maaragtay looga saaro masjidka saddexaad ee islaamka Qudus waxaan garab buuxa la taaganahay waxaan rabaa cambaareynaa muslimiinta weerarka lagu hayo waan cambaareynaa aad iyo aad cabsadalxa wararka telefishinka madaxa banaaneystaan magaalada Hargeysa.